بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 29kii bishii saddexaad 2024 kuna aadan 19kii bishii sagaalaad 1445 hijriga ilaahay mahadiis waxaan joognaa gurigii loo dhisay agoontii ka koobnayd 9 canug iyo hooyadood ayaan joognaa oo aan maanta rabnaa inaan ku wareejino agoontii gurigii loo dhisay gurigaas taariikhdiisa oo kooban ilmahan agoonta aad u jeedaan waxaa baraha bulshada ku arkay iyadoo cid la xiriirteen ayna jirin Sheekh Axmed Nuur Macallin Cabdulqaadir ayaa baraha bulshada ku arkay markuu baraha bulshada ku arkay isaga ayaa la wadaagay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah oo dhibaatada ilmahaas agoonta ah ee 9 ay hooyadood meesha ay ku noolaayeen iyo noloshii ay ku noolaayeen isagoo ka damqanayo ayuu maartay baraha bulshada uu la waraagay runtii arintaas Sheekh Axmed habeenkii koowaad ee arinta uu arkay habeenkaas aad buu arintaas uga walbahaaray sidoo ii sheegay ama ummadda Soomaaliyeed buu u sheegay habeenkaas ma una seexanin naxdinta iyo argagax uu ka qaaday ilmahaas iyo meesha ay ku noolaayeen iyo duruufta ay ku noolaayeen sidoo kale waxaa gacan weyn ka geystay hay'adda Haaro oo ayadana qayb wax ka qaadatay oo ilmahan gurigii ay soo deganaayeen ku soo booqatay gudoomiyaha hay'adda Haaro Sheekh Cali Xaaji Cabdinuur ayaa ugu tagay gurigii ay ku noolaayeen dadaalkii ay sameeyeen hay'adda Haaro Sheekh Axmed Nuur iyo ummadda Soomaaliyeed wuu guuleystay maantana gurigii ayaan ku wareejinaynaa ilmihii loo dhisay awaan dhulkii baa la gaday haddana waa la dhisay maantana waxaan diyaar u nahay inaan ku wareejino guriga asaga ahaa oo ka kooban 5 qol barsad musqul jiko iyo 2 barxad afartii qol ee gudaha ku jirtay qolkii koowaad waa qolkan waad u jeedaan kana waa qolkii labaad qolkan waa qolkii saddexaad markii laga yimaado kii barxadda kale ku yaallay ee dukaanka loogu talagalay qolkii hadda aan dhex taaganahay waa qolkii shanaad afarta qol ee gudaha ku jirto kan banaanka markii lagu tiriyo jikada loogu talagalay dukaanka iyo qol ahaanba waa qolkii shanaad afartii qol ee gudaha ku jirtay kii u dambeeyay waaye isna waad u jeedaan 2 daaqadood buu leeyahay qolkaana waa qolkii loogu talagalay jikada aan dhex taaganahay hadda barxadda aan taaganahay waa barxaddii u dhaxaysay afarta qol barxadda hore ee guriga hadda ka hor aan sawirka ku galnayna waa barxaddii guud ee guriga falillahi alxamdu aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adda iyo Sheekh Axmed Nuur iyo ummadii Soomaaliyeed ee ka qayb badnayd ee ka qayb qaadatay diyaarinta dhulkan iyo gurigan iyo ilmahan agoonta ah in fursadan ayada ah ay helaan aad baan idinku mahadcelinaynaa waxaan leenahay jazakumullahu khayr adduunka aakhirada Allah idin liibaano Allah idinku xifdiyo idinka iyo awlaadiina waxa laale wixii khayr oo dalbaysan Allah idinku siiyo waxa laale wixii shar oo ka baqaysan Allah idinkaga xijaabo dhamaanteen waa wada guuleysanay falillahi alxamdu mar haddii maanta aan wareejinayno gurigii loogu talagalay ilmaha agoonta ah barakallahu fiikum waxaan ku wareejinaynaa furaha guriga agoonta hooyadood Duniya Xasan Cali بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنيقو دنيا حسن علي gabadhii ilmaha agoonta haysatay walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay u mahadceliyaan rabaa khayr Allah idin siiyo meesha ka soo qaadeen bedelka qaar badan Allah idinku bedelo adduun fil amal aakhir fil janna furahi waa kana ma sha Allah tabarakallah ani caruurteeda waa iswadanaa ilaahay cimri dheer iyo suuban caafimaad leh ku korsato Allah naga wada dhigo ilaahay idinkiis idinkan jazakallahu khayr ilaahay asxanta jazakallahu khayr janna firdaws Allah idinku baa bashaaray inta islaam inta Muhammad ay istaagtay